runtii mashruucan mashruuc muddo dheer lagu taamayay weeye, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Mashaariicda Puntland la rabo in lagu horumariyo dhaqaalaheeda iyo horumarka bulshadeeda. Maanta Ilaahay suurageliyey in uu bilowdo sahanka si cilmi ah oo maaragtay ku saabsan sidii u hirgeli lahaa. Wadooyin badan baa loo maraa in qardho laga tago baylo la tago, laakiin wadadee wey wadada ugu habboon dhaqaale ahaan ayaa sahankan uu qeexi doonaa haddii la haydmo, iyadoo xirfad sare iyo cid walba oo la kaashan doona. Sahankaasi haddii uu dhammaado, Ilaahay idinkiisa waxaa xigi doona inuu mashruuc bilowgiisi uu bilowdo oo wadadii dhisanto. Rajo weyn oo dhow baan ka qabnaa inay wadadaani dhisanto insha allah, annagoo awoodda dowladda Puntland iyo saaxiibadeed iyo dadka deegaanka kulli la iskaashanayo, mashruucanna wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa dhammaan Puntland iyo gaar ahaan bulshada deegaanadan degan oo runtii marka laga tago baahida dhaqaale ay dabooli doonto, midda bulsho ay dabooli doontana ay ka faa'iidaysan doonaan, oo isu socodka iyo isu dhowaanshaha iyo isdhexgalka iyo arrimaha ku saabsan wixii markaas ay isdheer yihiin sida ay isugu weydaarsan lahaayeen. Marka mashaariic dhowr ah ayaa sahminteeda socotaa Puntland. Kadib markii lagu guuleystay jidka dheer in la dayactiro, waxaa socda sahminta wadada Garacad iyo Galdogob. Waxaa hadda halka bilowday sahmintan. Waxaa idana jiri ka doonta inta hadda aan sii soconno sahan kaleeto oo ka bilaaban doona Kala Bayr ilaa iyo Caloola. Insha allah waxaan rajeynaynaa sahankanna inuu dhammaado, mashruucanina inuu noqdo kan koowaad oo bilaaban doono dhowaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaa la rabaa bulshada reer Puntland iyo bulshada deegaanadanba inay u soo jeestaan waxqabad.